assalaamu calaykum daawadayaal kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya buuqo xooggan oo ka qarxay xaafad ay samaysatay beesha habargadeer oo ku taala magaalada muqdisho waxaan idiin soo gudbin doonaa arinta la ysku hayo iyo sidoo kale madaale oo markaan salka kasoo kiciyey odayaashii dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo xasan sheekh maxamuud hadala jeedintiisa maanta furitaanka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maxay tahay arintaa sida gaarka ah ayay xildhibaano badan kaga soo horjeedaan oo ay doonayaan inay buuq ugu furaan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa laba arimood oo miiska u saaran isimada dhaqanka ee gobolada ac cna waxay ku gacan sayreen inay la kulmaan ra-iisul wasaare xamse cabdi barre maxay tahay shuruuda ay keeneen ee ku aadan arrintaasi ciidanka yugandana xasuuq ayay u geysteen dad isku ehel ah kadib aargosi ay doonayeen in ay kaga falceliyaan wararkeedii buula mareer lagu qaaday inaawt qdoba warrkee daawa kuso dhowo warrkaasdhamystrorgrl waaagsaaibadaaragtiqybtahosenogu <Sess> reebaanu ku bilownay buuq xoogan ayaa hareereeyey xaafada ay beesha <Sess> habargei degantahay ee ku badantahay islamarkaana ah mid ay si <Sess> gaara ugu samaysantay magaalada muqdisho xaafadan oo lagu magacaabo galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyey buuqeedu wuxu ahaa mid si weyn u hareereeyey beesha deegaankaasi ku badan iyo sidoo kale maamulka gobolka banaadir waxauna gudoomiye madaale ugu dambeyntii uu marjac kaga dhigay arinta uuu xubsibay odayaasha dhaqanka ee beesha uu ka soo jeedo murankan ayaa ah mid u muuqda in ay ka dhex shaqeynayaan dhinacyo doonaya in ay labadan bilood dagaal sokeeye ay ka dhex qarxiyaan oo ay madaxa isku geliyaan maadaama maalmihii ugu dambeeyey magaalada muqdisho ay u muuqatay mid amnigeeda salka loo dhigay waa in mushkilad kale la abuuraa waxaana arrintaani dabada ka riixaya sida la aaminsan yahay calooshood u shaqaystayaal dallaaliin oo ah shisheeya kuwaasoo doonaya in ay mar un foodda isku geliyaan beelaha ugu badan gobolka banaadir guddoomiya madaale oo dhankiisa asna u muuqda in uunan taxaddar badan siinaynin nabadgelyada caasimadda ayaa ku adkaystay tilaabada ay ka carootay beeshani degtaa xaafadda galmudug ee ku taala magaalada muqdisho xafadan oo dib ka samaysantay ayaa loo bixiyey galmudug sababo la xiriira in dadka degeni ay u badan yihiin amaba ay yihiin dad kasoo jeeda galmudug taasoo keentay in xaafaddu ay in muddaaba noqoto mid hadalhaynteedu ay ka jirto magaalada muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir oo taa ka duulaya magacaasi galmudug ayaa sida la xaqiijiyey waxa uu magaca isku dayey inuu ka bedelo iyadoo weliba loo bixinayo magaca nabadoon ka soo jeeda beesha uu ku abtirsado kaas oo lagu beddelayo magaca galmudug waxaase arintaasi ka carooday cuqaasha iyo sidoo kale dadka deegaanka oo dhallinyaro iyo waxgarad ay iskugu jiraan kuwaasoo sheegay in haba yaraatee aynan aqbalaynin in magacaasi la keeno weliba waxa ay sheegeen in iyagu ay xaq u leeyihiin inay magaca baddeshaan haddii wax la bedelayo xaafaddan waa mid u muuqata in ay dadka degaanku ayagu samaysteen islamarkaana si nabadgelyo ah ugu kacday oo magaceedu ugu hirgalay sidaa daraadeedna gudoomiye ma aqbalayno ayey yidhaahdeen waxaaad wedid iyo sidoo kale magaca beeleed ee aad doonayso inaad usha ka saarto xaafaddan nabadonku waxauu kasoo jeeday beesha ku abtirsadoum madaale iyo sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana si gaara kaga soo jeedaan daa'uud sida la xaqiijiyey iyadoo weliba warar kala duwan ay kasoo baxayaan ujeeddadan cidda ka dambeysa gudoomiyaha gobolka ayaa doonaya in uu magacaasi galmudug meesha ka saaro waxaana arintaasi ay ugu dambeynti u xubsiibatay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda labada dhinac kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey farriimo adag isweydaarsanayey arintan ayaana waxaa weli doorkeeda aan ka qaadan dowladda xasan sheekh xasan sheikh ayaa ku howlanaa maalmihii ugu dambeeyey muddo korrinta hay-adaha dowladdiisa halka uu ka soo weecday dagaalkii uu kula jiray kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalka hay-adaha ammaankuna waxaay ku howlanaayeen ka hortegidda qaraxyada iyo sidoo kale nabadiidka iyadoo weliba ugu dambeyntii la soo tuuray banooni kale oo la doonayo in lagu carqaladeeyo nabadgelyada caasimadda waxaa soo ifbaxaya in isimada deganada sc ay ku gacan sayreen dalab kaga yimid xafiiska ra-isal wasaaraha xukuumadda soomaaliya isimada dhaqanka ayaa ku gacan sayray hadalka kasoo yaray xafiiska raiisal wasaaraha xukuumadda soomaaliya xamse cabdi bare xamse cabdi ayaa laga dalbaday in si deg dega uu raaligelin kaga bixiyo hadalkiisii warbaahinta galay juucjuuc islamarkaana ahaa mid u muuqda mid uu kaga soo horjeedo islamarkaana ku durayo geedi socodka halganka ay wadaan deegaanada sc dadka ku nool waxa ay sheegeen in haba yaraate aynan la kulmeynin ra-isal wasaare xamse cabdi barre bare ayaa ku wargeliyey in si deg deg a odayaasha dhaqanka iyo xukuumaddu ay isku arkaan uona kulmaan iyadoo weliba arintaasi uu gadaal ka riixayo oo uu dabada ka riixayo kuna dadaalayo sidii ay u hirgeli lahayd wasiirka wasaaradda arimaha gudaha federaalk iyo dibu heshiisiinta dadaallo ayaa soconaya weli magaalada muqdisho waxaana rajadu ay tahay in mar uun lays soo horfariisiiyo isimada dhaqanka iyo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre barre xafiiskiisa saraakiil ka tirsan ayaa saacadihii ugu dambeeyey sheegay in ay wada kulmeen ra-isal wasaaraha iyo sidoo kale ergada ka socota gobollada s c balse kulankoodu ma ahayn mid lahaa u weji furan islamarkaana dhinacyadu ay iskugu yimaadeen is-arag un ayaa lagu micneeyey iyadoo weliba ay soconayaan dadaalada xafiiska ra-iisal wasaaraha اسی مذا ایو دیاش كي کی يا ده یا کار و دی هذل کی رئیس لزاره او کج جدی مناسبت دوام کد عادی مقلد مقدسه بیشان دم مات که ایو دو لی با و حل جاسی شجی این وح کس عده لاس عناض ایهین وح لاق <applause> بلکرین جو جو هذل آلو بحیی یه سیدو کلا اسقایی ای ها ارایه ده او حمزة عبد بره وقت جاسی استعمالی وانت لان سيدوك له ايوه حلقا سيوك الافطي وانا هذا العروين ابو ري waxaana la aaminsan yahay inay simada iyo garaadadu ay ka soo horjeedaan la kulanka ra-iisal wasaare xamse cabdi bare iyagoo markii horeba u arkin in uu door ku leeyahay xaaladaha ka socda dalka iyo sidoo kale arinta gobolka sool eyo asc oo idil dhinaca kalena haddii aannu egno damada ciidamada dalka uganda ayaa dad shacaba ku laayey gobolka shabeellaha hoose ayagoo weliba argoosi ahaan dadkaasu beegsaday sida la xaqiijiyey ciidanka midooda afrika gaar ahaan ciidanka dalka yuganda oo adeegsanaya madaafiic ayaa waxay bartilmaameysadeen qoys isku hayb ahaa islamarkaana u badnaa caruur fariisin ay ku leeyihiin ciidankaasi deegaanka bareeso ee duleedka magaalada baraawe ee gobolka shabeellaha hoose ayay madaafiic kaga garaaceen deegaanka mudul baraawe oo asna aan sidaa kaga fogeen degmada baraawe kana xiga dhinaca degmada sablaale waxaana la xaqiijiyey in weerarkaasi u ahaa mid khasaaro weyn geystay isla markaana lagu beegsaday dad shacab ahaa ugu yaraan lix caruur oo wada dhalatay ayaa la xaqiijiyey in mid kalena ay ku dhinteen mid kalena uu ku dhaawacmay iyadoo weliba arintaas ay ahayd in ay ciidanka midooda afrika argoosi ahaan ay u bartilmaamaysadeen deegaankaasi maadaama uunan jirin wax adow ah oo looga shakisanaa caruurtan ayaa ku wada sugnaa hal goob xilligaas waxaana la xaqiijiyey in lix ka mid ah isla goobta ku geriyootay halka halka kalena dhaawac culusuu soo gaaray sidaas oo ka dhigan in toddoba qoys waa toddoba ruux oo isku qoys ah ay ku waxyeellobeen weerarkaasi dhimasho iyo dhaawacna ay ku noqdeen ciidamada dalka yuganda ayaa sidan oo kale deegaanka gulweyn waxa ay sanadkii tegey ay ku dileen tiro dad shacab ah oo ay madaxyada ka wada toogteen halka qaarkoodna miino dhulka loogu aasay lagu dul seexiyey kadibna rumod kontarolka lagula qarxiyey arintaas u ahayd mid aan weli horey uga dhicin guud ahaan geeska afrika sida aynoo xaqiijiyeen saraakiila iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-adaha ammaanka ee gobolka shabeellaha hoose ma jirin wax cabsiya oo soo wajahday ciidamada amisom anma keeni karay in ay halkaa madaafiic ku garaacaan walse waxay ku tilmaameen in ujeedkoodu ahaa in ay mar uun daadiyaan dhiig soomaaliyeed maadaama gudaha soomaaliya lagu weeraray islamarkaana looga daadiyey dhiig badan askar looga dilay kuwana nolosha looga qabsaday sida ay dadaalka ugu badan ku bixinayaan ciidanka dalka uganda ayaa ah inay isdifaacaan oo ay laliyaan xiryahooda maadaama weerar ayna weligood filayn lagu qaaday xaruntii ay ku lahaayeen degaanka buulamareer ee gobolka shabeelaha hoose waxaa sidoo kale soconaya dadaalla ay sameynayaen ehelada iyo sidoo kale qaraabada dadka ku geeryooday aagaase madaxweyne xasan sheekh maxamuud khudbadda uu ka jeedinayo golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa u muuqata inay tahay mid ka saameyn badan khudbadihii hore waxaase jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka kuwaas oo ka soo hor jeeda laba agende oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisa ay wataan midda koowaad waa muddo kororsiga oo xildhibaano badan ay u arkaan in uu yahay mid aan la aqbali karin xildhibaanada nabad iyo nolol ee taageersan madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa ka soo hor jeeda muddo kororsigaasi waxayna ku tilmaameen in dalku uu u muuqdo inuu ka leexday wadada dimuqraadiyadda iyo qoriisku dhiibka doorashada waxay xildhibaano kale ka soo hor jeedaan habka loo dejiyey heshiiska iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee arimaha doorashada waxa ay sheegeen in dastuurka iyo wax ka bedelkiisa iyo heshiisyadaasi ay yihiin kuwo aan isla jaan qaadi karin maadaama heshiisku u yahay mid u dhexeeyey trayar oo dad koobana halka aan loo dhammayn oo puntland ay ka maqnayd